ma aan sidan midii fadlan hadii aan ugu cusub taas subscribe saarkan beelka furo daa wararka ugu dambeeyay waa duhurnimo isniin ah qodobba xasaasi ayna soo socdo fadlan ala joog xog xasaasi ya sheekh shariif sheekh axmed oo furfuraya dabintii fahd yaasin oo u dhigay hirshabeelle iyo qorshihiisa doorashada isla markaasina gabi ahaanba sheekh shariif ayaa waxa uu doonayaa in uu madaxweynaha ka dhigo reer hiiraan madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed oo jowhar kulamo ka wada ayaa doonaya inuu kursiga ugu sarreeya hirshabeelle aysan u tartamin beesha uu ka soo jeeday abgaal oo loo saadaalinayo oo loo daayo beesha xawaadle oo horay xilka u haysay isla markaasina odayaashii ayuu la kulmayaa wuxuuna u sheegayaa in marnaba aysan ku garabsiinin in beesha abgaal ay noqoto madaxweyne qorshahan uu damacsan yahay sheekh shariif sheekh axmed ayaa u cuntamaynin filla soomaaliya iyo musharax madaxweyne cali guudlaabi xuseen oo loo saadaalinaya inuu xilka hantiyo maadaama loo xaglinayo dhanka madaxtooyada soomaaliya madaxweynihii hore ee soomaaliya haddana ah guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran sheekh shariif sheekh axmed ayaa u bandhigay duubabka dhaqanka hirshabeelle inay ka soo qayb galaan gogol dib u heshiisiineed oo uu dhigayo magaalada muqdisho isla markaasina gebi ahaantoodba ay yimaadaan waxaan idinka codsanayaa in dib u heshiisiin la dhex dhigo beelaha dega hirshabeelle ka hor inta aan la gelin doorashada hirshabeelle ayuu yidhi sheekh shariif sheekh axmed isla markaasina u muuqda inuu gebi ahaanbu furfurayo odayaasha duubabka dhaqanka iyo siyaasiyiinta hirshabeelle sidoo kale sheekh shariif sheekh axmed ayaa la kulmay siixayaha madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaabe iyadoo kulankooda uu ahaa mid albaabada u xirnaa shariif sheekh axmed ayaa wararku waxa ay sheegayaan inuu doonayo in xilka madaxweynaha hirshabeelle aysan u tartamin beesha uu ka soo jeeday abgaal loona daayo beesha xawaadle ee reer hiiraan taliyaha nabad sugidda soomaaliya fahd yaasin oo la aaminsan yahay inuu ku lug leeyahay dhismaha maamulka hirshabeelle uuna yahay shaqhsiga dhalan roga maamulka ayaa suurtagal ay tahay inuu ka biyo diido qorshaha madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed uu ka wado magaalada jowhar xubnaha wafdiga la socday sheekh shariif sheekh axmed ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka uu ka mid yahay maxamed ibraahim xasan qoone oo ka soo jeeda gobolka hiiraan oo horay u sheegay inuu yahay musharax madaxweyne hirshabeelle isla markaasina qaraabo uu la yahay madaxweyne maxamed cabdi waare si kastaba ha ahaatee olole xooggan ayuu ka wadaa magaalada jowhar sheekh shariif sheekh axmed isla markaasina filla soomaaliya waxay xirxirtay ayuu doonayaa inuu iminka furfuro isla markaasina gebi ahaanba uu cagta mariyo filla soomaaliya dadkii ay la heshiisay dhinaca kale roobab xooggan oo xalay magaalada muqdisho ka da-ay isla markaasina waddooyinka qaarkood saameyn xooggan uu ku yeeshay magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya waxaa xalay ka da-ay roobab mihiigaan ahay oo saameyn ku yeeshay magaalada oo dhan gaar ahaan isku socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka qaybihiisa kala duwan roobabkan oo ahaa kuwa xooggan ayaa waxa ay biyo dhigeen waddooyinka waaweyn ee magaalada muqdisho oo aan lahayn dhuumaha biyaha ka saara sidoo kale roobabkaasi ayaa sababay inuu istaagay isku socodkii gaadiidka dadweynaha iyo kuwa sida gaarka ah loo leeyahay intaba waxaa sidoo kale dumay dhisma ku yaala degmada hodan oo ay deganaayeen qoysas badan walow laga soo badbaadiyey sida uu sheegay maamulka gobolka banaadir saameynta ugu daran ayay roobabkani waxa ay ku yeesheen dadka barakacyaasha ahi iyo sidoo kale kuwa danta yar ee ku nool xamar gurmad loo fidinayo dadka ay saameynta ku yeesheen biyaha ayaa haatan socda wuxuuna guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka banaadir cumar cali cabdi uu tilmaamay in booyado loo diri doono waddooyinka xirmay si ay biyaha uga saaraan inta badan jidadka waaweyn ee ku yaala magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ayaa ah kuwa aad u liita isla markaasina u baahan dib u dayactir ballaaran iyo in loo sameeyo meelaha ay biyaha ka baxaan sida bulaacado ama dhuumaha biyaha qaada xilli magaalada muqdisho ay noqotay halka keliya ee dowladda filla soomaaliya ay ka aruuriso in ka badan hal bilyan oo dollar isla markaasina musuqmaasuq xooggan lagu sameeyo dhinaca kale taliye xijaar oo qiimeyn amni ku tagay xarumo loo diyaariyay doorashooyinka baarlamaanka qaranka taliyaha ciidamada booliiska soomaaliya jenaraal cabdi xasan maxamed xijaar oo ku sugan magaalada garwe ayaa kormeer amni waxa uu ku tagay xarunta qaar ka mid ahi goobaha ay ka dhici doonto doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka soomaaliya taliyaha oo ay wehlinayaan saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska soomaaliya iyo booliiska puntland ayaa waxa ay qiimeyn dhanka amniga ahi ku sameeyeen goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka baarlamaanka ee magaalada garowe booliiska soomaaliya ayaa qorshaha isku dubaridka doorashooyinka iyo amniga door weyn ku leh waxaana dadaal ay gelinayaan qabsoomidda hannaanka hufan ee doorashada taliyaha ciidamada booliiska soomaaliya jenaraal cabdi xasan maxamed xijaar ayaa horay kormeer ku tegay deegaano ka tirsan galmudug iyo koonfur galbeed waxaana sidoo kale la filayaa inay tagaan magaalooyinka kismaayo iyo jowhar ee maamulka jubbaland iyo hirshabeelle
xog xasaasi iyo fadeexad shirkadda haas badreeliyum oo isku beddeshay mid u dhaqda lacagta madaxweyne farmaajo isla markaasina guryo waaweyn uu ka gatay magaalada Nairobi. Sida ilo wareedyo lagu kalsoon yahay uu sheegay warbaahinta qaar, waxaa dhul aad u weyn ka iibiyey magaalada Nairobi qareen lagu magacaabo Axmed Naasir Cabdullaahi dhulkaasoo lagu iibiyey adduun dhan $4 milyan. Dhulka ayaa laga dhisayaa goob ganacsi oo weyn taasoo lagu qoray Xasan Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo ah madaxweyne farmaajo walaalkiisa, isla markaasina lacagtaasi shirkaddaasi lasoo marsiiyey. Lacagta dhulka lagu iibiyey ayaa lasoo marsiiyey shirkadda Haas Petroleum oo ganacsi ku leh labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo isla markaana madaxweyne farmaajo uu amar ku bixiyey in loo sameeyo canshuur dhaaf shidaalka ay dalka keento shirkadda Haas. Waxay ahayd sanad ka hor markii isla shirkadda Haas lacag lasoo marsiiyey oo guri weyn oo fila ahi uu ka iibiyey magaalada Nairobi Xildhibaan Cabdi Shakuur Cali Mire oo ah ilma adeerta madaxweyne farmaajo, iyadoo la aaminsan yahay in gurigaasina uu yahay milkilaha rasmiga ahi ama uu leeyahay madaxweyne farmaajo, maadaama Cabdi Shakuur Cali Mire uu yahay adeegaha madaxweyne farmaajo. Warbaahinta ayaa heshay caddeymo rasmi ah oo la xiriirta guriga uu Xildhibaan Cabdi Shakuur Cali Mire ka iibiyey Kenya, waxaana dhowaan lasoo gudbin doonaa marka uu soo dhammaado baaritaanka rasmiga, isla markaasina caddeymihiisa ummadda Soomaaliyeed lala wadaagi doonaa. Si kastaba ha ahaatee, qolo warbaahinna caalami ah ayaa baaritaan xooggan ku hayso, isla markaasina caddeynta dibadda lasoo saari doonaa fadeexadda madaxweyne farmaajane bannaanku u imaan doonaa. Si kastaba ha ahaatee, shirkaddani ayaa iminka sameynaysa in lacagahaasi u dhaqdo madaxweyne farmaajo. Dhinaca kale, Cali Cabdullaahi cusub li qalad ayay nagu ahayd annagoo qabiilo yaryar ahi in aan wax ku darsanno abgaal oo qoomiyad ah. Madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusuble ayaa si kulul uga hadlay soo dhaweyntii magaalada Jowhar shalay loogu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed. Cali Cabdullaahi Cusuble ayaa sheegay in madaxdii soo dhaweysay Sheikh Shariif ay dhammaantood ka soo jeedaan beesha abgaal, taasina ay isaga soo xusuusisay hadalkii madaxweyne Cali Mahdi Maxamed ee ahaa abgaal waa qoomiyad. Madaxweynihii hore Hirshabeelle ayaa su'aal ka keenay haddii maamulka Hirshabeelle oo ka kooban gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe uu ku soo aruuray abgaal, sidoo kalena wuxuu qalad ku tilmaamay in iyagoo ka soo jeeda qabaa'il yaryar ay wax ku darsadeen qoomiyad weyn, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu bartiisa rasmiga Facebook ku soo qoray: markaan arkay sawirada soo dhaweynta madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Axmed, waxaan soo xasuustay warkii ahaa adeerkay madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed oo ahaa abgaal waa qoomiyad. Waxaan markhaati ka ahay inay qoomiyad yihiin sababtoo ah madaxweynaha waxaa soo dhaweeyey kusimaha madaxweyne Cali Guudlaawe, wasiirka arrimaha gudaha Caadle, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan, taliyaha booliiska Hirshabeelle Korneel Xasan Dhicisow, iyo mas-uuliyiin kale oo aad u fara badan. Haddaad mas-uuliyiinta soo dhaweeyey waraysato, waxay ku leeyihiin soo dhaweynta Sheikh Shariif looma kala xarin. Haddaad hoos u sii fiirisana, waa hal reer Hirshabeelle ama abgaal ayay ku soo aruurtay. Waxaan qirayaa inay qalad ahayd inaan annagoo qabaa'ilo yaryar ahi wax ku darsanno qowmiyad. Dhinaca Xawaadle, qaladka anaa dusha saaranaya, ayuu yiri, maadaama uu yahay nin ka soo jeedo Hiiraan, gaar ahaan Xawaadle. Waxaa daliil u ah inay abgaal qoomiyad yihiin muddo ka badan 10 sano qoomiyaddan waxay leedahay inta uu waddan gooni u leeyahay, waxay lahayd lacag u gaar ahi, dekad u gaar ahi, garoon diyaaradeed oo u gaar ahi, ciidan u gaar ahi, iyo madax qaran oo haddana u gaar ah. Ma jiro reer kale ee Soomaaliyeed sidaan oo kale si gaar ah isugu taagi karo, ayuu yiri. Waxa uu sidoo kale ku sii daray: maxaa dhacaya marka ay qabaa'ilo yaryar wax ku darsadaan qowmiyad? Hirshabeelle calool abgaal ayay gashay, in looga tago maahane lalama lahaan karo, ayuu sii raaciyey. Dhinaca kale, shir laga yeeshay amniga deegaanada Koonfur Galbeed, kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ambassador Dr. Cali Saciid Fakhi ayaa shir guddoomiyey shirka todobaadlaha ah ee amniga deegaanada maamulkaasi. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada qalabka sida, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, qaybta lixdanaad, iyo wasiirka amniga Koonfur Galbeed iyo madax kale. Shirka ayaa waxaa warbixinno looga dhageystay saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, iyagoo ka warbixiyay xaaladda amni ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo howlgalladii ay fuliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed. Saraakiisha laamaha amniga ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay shirka ka sheegeen inay xoojin doonaan sugidda ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed.